وركوا على دين عند رسالة وقيمة لبعض تربيلك وركوا على دين عند رسالة دواشنا قيمة على أنكوب لابس من كانوا جور رئيسية تربيلك وركوا على دين عند رسالة الدنيا دوران سكستا يملك صدق مقلسان وحن ذا هي وركي وجود مية الدنيا وعلي دين عند رسالة حالها وجود مية بريج الحشان يتوانك أكتوبر عند الدشيو سما كان عادي ببسية وركا مد يلا بإسرائيل وحيسكت دي سيني دين عرك أي كدو قيسود دي جاندا أي كم تهجين إدانت قلبت وكالة وركا وافع إسرائيل أي إسرائيل كتير ما تين تبيت قال جيستي وافع ووكالة وركا مامل كفريد كي محمود عباس أفضل صور ورينت سعدي وكتب يا لا شيء دور قف ودان يرى كل اسرائيل دقينت اسرائيل ايا مو مقتين مره كان كدم سيل حانوجيو ان اي اسكو رويسو دينعاس دينع كلا وسيركه وسياره دارمه دبت دلك شينها وين ايا وحو شغي ان اي اسرائيل اي لقد بنتهي ان اي رعده شروع ده عالمي غا استمر كان اي جوجيسو دلقاف كاي كو سمينه سي حد غدبك عيدمده ايودي قرمده مدوبي اي ودان كشينه هو كميديه شينها ايا عيدمده سي هلكاس اي جوغان وحونا شغي ان اي انبا واركان حد غدب ي دغدغ كردرله تاسو اي كتمامي ان اي تاي كردره غربوك وسيركه وسياره دارمه dibadda dalka wuxuu sheegay in joogitaanka shakhsiyaadka UNIFIL ee agagaasi in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan halkaas ay tahay degdeg soo kale wuxuu talbaday xabad joojin ka hirgasho qasa oo joogta ayaa soo kale mid ka hirgasho ay yiri dalka Lebanon dhinaca kalena goorsi horeysay ayaa wadamada Italia Britain France iyo Germany waxay sheegeen in ay gabi ahaanba aysan ogolayn in UNIFIL lagu weeraro hase yeeshee wax talaabo ah oo wax ku ool ama aysan qaadin ayadoo taas ay socoto ayaa dhinaca kalena dawladda dalka Shiinaha waxay ku dhawaaqday in ay soo aftari doonto islamarkana ay marka la rabto in adaad soo hoggaan saarayso sidoo kale ay dhafoorka qori ka saarto kooxda ay ugu yareen goni goosadka kuwaas oo ay sheegeen in ciidankooda gorsi wareysay ay jasiirada oo dhan isku weer ka qabteen sida wararku ay sheegayaan ayadoo dawladda dalkaasi ay doonayso in ay tusto mar kale xukuumadda ka jirta Taiwan ATP in ay joojiso qorsheeda ayaa waxay soo saartay dhoodiska loo yaqaan joint SWAT 2024B taasoo ay ugu talagashay in ay gabi ahaanba ay ku bilowday hub caadi ah oo la ridayo Taiwan Independence Forces ciidamada loo yaqaan waxay noqotaan kuwa hubka inta laga dhigo istamarkana gacmahooda la jajabiyo ayaa lagu qoray markii ciidanku ay bilaabayeen iyadoo halkaasii ay ka soo bandhigeen military ahaan awoodi ugu balaarneed afayeenka waaxda tiyatarka bari ama masraxa bari ee ciidanka dalka Shiinaha loo yaqaan Chinese Military Eastern Theater Command oo magacsa la yiraahdo Captain Li Shi ayaa waxa uu sheegay in dawladda dalkiisu ay qaadanayso talaabooyin Li Shi asagoo tafaasiil ka bixinay wuxuu yiri dawladda nada iyo ciidanka iyagu waxay diyaar u yihiin inay talaabo kasta ka qaadaan cid kasta isku dayda xumeyn ay xumeynayso sida uu yahay qararada wadanka ama marka la fiiriyo ayuu yiri quruxda wadanka la kala googooyo la kala faruuro kama yeelina ayuu yiri cir iyo dhul la diyaar ayaana ciidamada yaal sheegay gorsi wareysay inay jasiirada oo dhan isweer ka qabteen cirka dhulka iyo sidoo kale waxa la sheegay marinada caalamiga ah oo dhan dekedaha agtooda ayaa la sheegay iyagoo markaasi gaafureegaya taasina waxay ka dhigneyd sida iska cad hase yeeshee afyaan u hadlay xukuumadda Taiwan ee gorgosadka ayaa sheegay inay tan iska cad tahay inay tahay handadaad aad iyo aad ayaan u cambaareeyaa talaabada markaasi cuncun kale ee dhibaatada leh ee gardarada leh ee waliba ficilada foosha xun leh ayay tiri wasaaradda gaashaandhigga ismaamulka gorgosadka ee maamulkaasi Taiwan waxaana ku tilmaameen in gabi ahaanba hadii khasaas lagu soo rido oo la doonayo in la soo weeraro ay ku qasban yihiin inay dalkooda dimuqraadiyadooda ay difaacaan waxaan doonaynaa inaan difaacanno ay yiraahdeen gobnimada yar Taiwan iyo sidoo kale dimuqraadiyadda iyada war qoraal ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga kursi horse ayaa sheegtay in 25 ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee PLA ee dalkaasi ay qabsadeen hawada 12 maraakiibta dagaalka ayaa la sheegay inay isku gadaameen halka sidoo kale la sheegay in 7 noocyada ka mid ah doonyaha dheereeya ee ceyrsada ama sameeya badda in la isku eriyado ay gorsi horeysay dheeg u saareen dhamaan dhaqdhaqaaqyadii baddaasi ka soconayay marinka Taiwan Street ayaa la sheegay inay si kumil gaar ah u xidhay dawladda Shiinaha Shiinaha ayaa doonaysa inay arrimahan ugu soo gambato isla marka ay doonto inay xiri karto jasiiradana ay go'doomin doonto mar kale ayaan doonaynaa inaan u cadeeyno in sii socodsiinta arrimaha dimuqraadiyadda iyo dalnimada iyo xuquuqda aan u leenahay inaan muwaadiniinta Taiwaniinta aanu badbaadinno oo ciidankeena ilaalada qaranku ay ka howlgalaan ay tahay mid nagu waajib ah ayay qortay wasaaradda ismaamul goboleedka Taiwan ee ayadu gorgosadka Taiwan ayaa waxa ay taageero ka heshaa dalka Mareykanka dhinaca kalena dawladda dalka Shiinaha ayaa digniin aad u daran u dirtay dawladda Washington waxaana u sheegtay Washington hadii ay doonayso in ay wax faahanto inay tahay inay joojiso taageerada madax bannaanida ee gorgosadka kooxda halgan jooga way iska caddahay inay dawladda Mareykanku wey aysan fahmin waxaan kula hadlanay ayaa lagu wariyay war qoraal oo soo saaray afyaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mount Ni kaas oo warfidayna kula hadlay magaalada Beijing ee xarunta wadankiisa dawladda Mareykanku gabi ahaanba way aysan iska dhicin dhatrin hal shay gabi ahaanba waxaan ka qabna walaa aad xoogan wuxuuna keenay doonaa talaabo military oo aad u weyn hadii ay Washington iska indhatirto dalabkeena ku aadan inay joojiso lamacaamilka iyo la tacaamulka dhinaca la doonista xuquuq dhinaca gonigosnimada wadanka nada lagu kala dhantaalayay ka digtay
مدحونها مامل كاسي وليدا ويليام لاي شين أولا دورتي بشي مي السنة كان عمل لو داري حلك مدحتني مرة أيا تان إيا إنتي لدورتي حالات دالباد لنا عيسيات كادين دوليدا شين هيا لشيغي إني مربكة ميسي سودة وين السوء تاريخ دا وقت قايدوني سيني سواف جرتو قوني قوصد كتكوح تيوان أيا ويك مربكة ميسي inay la kulmayso khatar ku soo dhawaanaysa oo dhinaca jirisaanka amniga aku noqdo bariga dhexe iyo wararka ugu dambeeyay dawashana qiimaha leh wararka walaalaha bariga dhexe fari kama qodna isla markaana waa trapeer mar walba isku soo dhacayaan ee sida muuqata ayaa waxay wararka ay sheegayaan in Israa'iil ay dhinaceeda ayuu sheegayso inay wali sii wado duqeynta dhinaca magaalada ay ka degan yihiin waxay ugu yeedhay kooxda ay yiraahdeen argagixisada ay xisbullah waxa hadalka u dhigay kooxda waxay u yaqaan argagixisada kooxda waxa iska caabinta gobnimadoonka ay reer Lubnaan kuwaas oo saacadii ugu dambeeyay si aad u xoogan ugu dagaalamay waxa ay sheegeen in gabi ahaanba dagaalku waa mid aad iyo aad u weyn ayaa wadhi kala sheegay in duqeyntii ugu dambeysay ka qaadeen qaybo ka mid ah magaalada Beirut ee xarunta waddankaasi gaar ahaan qaybaha shiicada u badan tahay ee yiraahdeen war qoraal ay soo saareen ayaa ku sheegay inay sii wadi doonto dawladda dalka Israa'il iyo ciidankeedu waxay ugu yeedheen Israa'il dawlad ahaan waxaan sii wadi doonaa inaan tumaatino isla markaana qaadna talaabooyin hor leh xogayaa guud ee qarmada midoobaantani ku taareys ayaa sawira isagoo soo mariyay warkiisa Stephen Dujarric afayeenkiisa waxa uu cambaareeyay weeraradii ugu dambeeyay Israa'il ee geysatay oo lagu sheegay in ay yihiin kuwo dambiilnimo ah isla markaana keenay khasaare aad u weyn oo ay ahayd in laga gabangaabsado isla markaana laga joogo sadalka loo dhigay tani waxay imaanaysaa iyadoo ay sii socoto dhinaca kale iyo dagaalada aadka u baahan iyo xasuuqyada Israa'iil ay ka wado deegaanada reer Falastiin boqolaal qof ayay dishay Israa'iil dawladda Ingiriiska ee gumaysiga ka mid ah ku sameeyay nidaamka sanuuniyadda ayaa iyaduna markii labaad diiday codsi markii labaad laga codsaday oo ah inay joojiso agabka ay siiso iyo waliba isbeer partiga ama agabka dayactirka loo yaqaano diyaaradda F-35 ee xasuuqa sadadka kadib markii dadkii ugu dambeeyay ku gubtay habeen hore dad aad u badan ay ku laysay sida ay sheegayaan qaar ka mid ah hay'adaha xuquuqul insaanka waddankaasi ayaa ka qustay tan qaar ka mid ah xubnaha xilbanaanada ayaa ku soo biiray dhawaaqa ku aadan in la joojiyo arrintaasi shakaad Adam oo ka mid ah dadka ama nin ka mid ah dadka aadka u yaqaana arrimaha taariikhda ee ku aadan F-35 sidoo kale ah xilbanaan ka tirsan waaxda dhinaca difaaca ee baarlamaanka dalkaasi ayaa weydiiyay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Britain John Healey sababta uu wali u sii wado inuu bixiyo agabka way ku jiraan xitaa bambooyin ay isticmaashay oo loo isticmaalay dad rayida iyo in diyaaradda F-35 ka Israa'iil ay isticmaalayso loo ogolaado wuxuuna sheegay inay haday yihiin Ingiriis aysan joojin doonin diyaaradaha taageerada siyaan iyo sidoo kale qaar ka mid ah hubka la siiyo ayuu yiri kooxda sanuuniyadda oo ku tilmaamay inay wax targaara u leeyihiin gaanka gantunoo dadka waxaana qiimaha badan wararka uu calaadiga aad u sii daqatay Finisbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westlands ee magaalada Nairobi. Waxa lagu diyaariyaa 403 oo dhamaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyay goobaha waxbarashada, cibaadada, gym-kii, swimming pool-kii iyo waliba adeegyada kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha waxaana ku dhow isbitaalada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka Kenya ku ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Saarisanta ay ka mid yihiin. Hadda la xiriir shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.